بسم الله الرحمن الرحيم كسو دوادا سوم اي تي توتوريالز ان وحاو فيديو غان كساب سلام دونا هدو عليدمو سؤال بادن او كايماتي ان اصحاب تقار وسوي ديين ان سيدو اوغو سهلن وان ربنا مركي ان داتا موبايل كن كوريجينين او كمبيوتر كا كشوانينو وحا انت بادن جيرا داد كشاقيستا ان تسالة هانو كلا موبايل لدو دا او كلا سوير ركو قادة ان isla markaana waxay rabaan inay u wareejiyaan computerka ama waxa ay sameystaan cod ay ku duubaan oo kala mobile-ka waxay u wareejinayaan computerka editing markay ku sameeynaayaan oo kale ama data oo video ah ay mobile ku soo qaateen waxa ay rabaan editing inay ku sameeyaan oo computerka ay u sii wareejiyaan marka waxyaabahan mobile-ka laga wareejinayo ee computerka loo wareejinayo ان waxa ay qaadataa inta badan in process kala duwan ama qaab kala duwan loo sameeyo iyadoo bluetooth ahaan waa la sameeyaa iyadoo USB la isticmaalayo waa la sameeyaa laakiin waxaan ku hayaa nidaamka ugu sahlan oo aad ku sameyn karto waliba ugu fudud oo aan dhigi kara oo aad ugu wareejin karto datada mobile-kaaga en shuruudo koowaad ee loo baahan yahay waxa ay tahay en internet isku mid ah in ay ku xiran yihiin mobile-kaaga iyo computer-kaaga internet isku mid ah hal wifi inay isla isticmaalaan waa shuruudo koowaad waxaan isticmaalaynaa FTP waxa la dhaho FTP waxa laga soo gaabiyay ina file transfer protocol file transfer protocol ku wuxuu ka saacidaa waa sida protocol ka arki doonaa waxa tusi doona in wuxuu ka saacidaa inaad si dhaqsi ah ugu wareejisid datada mobile kaaga adigoo isticmaalaya browser ka een hadana Chrome aan isticmaalaynaa sida hortaada ka muuqata Chrome kaas ayaa waxaan ka dejinaynaa datadii aan rabno mobile-keena waxaan ku dejinaynaa computer-keena een aan idin tuso markii hore een file transfer protocol-ka een computer-ka ama mobile-ka ka tuso sida loo soo galo sida ka badii een active looga dhigo computer-ka sida loo xirno oo soo laabanayna haddu alidna markii aad mobile-kaaga soo gashid waxaad raadinaysaa file explorer mobile-kaaga ku jira file explorer-ka markii aad sii gashid waxaad ka dhex arki doontaa FTP FTP-ga ana waxa uu u baahan yahay mobile-ka inta badan android-ka ana 5 ilaa iyo wixii ka sareeya waa ku jira FTP file transfer protocol waa support kareya en markii aad file transfer protocol soo heshid oo soo raadisid waxa ku soo bixi doona qaab noocan oo kala ah en ama waxyaabo kale muxuu ahaa en design-ka uu kala duwanaan kara laakiin en FTP ga waa isla hadmid start ayaa ku qornaan doonta start-da markii aan ku dhufano aniga hadda in configuration mobile key waxa uu weydiinaa in aan password ku xiro oo markii la isticmaalayo protocol gan password browser ka laga weydiiyo qofka en laakiin ma rabaa in leeyahay no secure ka soo en internal storage key igu xiraya leeyahay sida u jeedid hadda waxa soo baxay protocol protocol-kan waa FTP protocol-ka ku sheegay ee aan u isticmaali doono in aan data mobile-keena ka qaadno oo computer-ka ku wareejino anagoo isticmaalina browser-ka intan u jeedid ayaan waxa gelin doonaa en browser-ka ayaan gelin doonaa FTP//ka ka badi imxuu aha en IP address-ka en dabcan la soco mobile-ka iyo laptop-ka ba isku hal internet oo isku mid ah ayaa ku xiran en marka IP address-ka iyo port oo raacinaayo random ah en waxaan arki doonaa marka sida loogu xiro computer-ka dabcan sida aad ku soo aragteen video-ga mobile-kan en screen-kiisa ka qabanay en waxaan mobile-kan active ka soo dhignay en file transfer protocol ka en wuxuuna siina protocol kaas ayaa waxa gelin doona haddu alaydmo en browser ka ayaan gelin doona FTP ayaa ka hormarnayna siduu u qorinaya ayaan u qorayna en dabcan hadda aniga waa ka soo baxay kii hore waa ku laabana uuna ka duunaana mar walba en random number ka qayb kale ka mid ah inuu ka duwa laga yaaba mar walba uu kala duunaana kii hore soo aragtay maahan mid kale ayaan muxuu ahaa isticmaalaa en file transfer protocol marka sida mobile-ku uu qoran yahay ayaa ugu qoraysa browser-ka FTP ayuu ka bilaabmaa ka badii waxa uu ku xigo en colon ayaa ku xiga dabcan waxa uu isticmaalaa marka IP address-ka hadda currently IP address-ka aniga aan isticmaalayo waa 192.168.1.25.113 okay en last digits-ka ama number-ka port ugu dambeeya en waxa uu leeyahay random number oo secure ah oo isbedela number mar walba isbedela ayuu leeyahay en random number kan marka waxa uu isticmaalaa marka ugu horeysa FTP kan waxa la waa protocol kale isticmaalo oo faylasha marka transfer lagu sameeyo loo isticmaalo sida HTTP oo kale hypertext transfer protocol oo kale en loo isticmaalo ayaa en asna loo isticmaalaa en
كان لكن وح أوكا جد ويني هاي وح أيتهاي هذا كسو قاعد وكله موبايل كان هاي داتا كقاعدنا هنا وحن أوكا هنا كمبيوتر كا وحن استعمالنا وقت جوك تأه هايبر تكست وح هو أي أوتوماتيكلي تصالي يوتيوب مركي أهرب تدو كله إنها قرتي دو كله إن أدقشي دو كله وح استعماله هايبر تكست لانجو محو هايبر تكست بروتوكول ترانسفير بروتوكول كا وح استعماله HTTP كا وده HTTPS هي كبعد /www.youtube.com من is badalinin laakin kan uu is badala mar walba wuxuuna ku xirayay IP address ka teeda kala la soco IP address ka ama wifi computer ka ku xiran iyo wifi mobile ka ku xiran waa inay isku mid noqdaan hadii aad rabtid inaad u wareejisid data ee computer kaaga okay ana intan markii aad gelinay waxaan leeyahay 29 kabaad 29 markii aan dhaho waxaan leeyahay 811 dabcan النمبر كان عندنا هاي والنمبر موبايل كي جسنا هاي ااا كاعين وكسي وبدن تهاي إن دبعا أكتيف نو كسودين كرتاسيتن ولي هاي إن هدوسن لهن نو كسودين ساو أي بي أدريس كاس استعماله ساكدي لكن مرة بوا نمبر كاسر النب كا يقدر كراعي وابورت وحنا قط لجلي مرة بوا إثبات شاو وحنا قط لجلي هالمرة إن قط راسي فيكر داتو كبعدين هو ديسابل نقطة إن 29811 مركي عندنا إنتر عندنا هاي وحنا حتى كل حجرا موبايل كي جا sida u jeedid ba android miu ana your interface ka okale ana wehi data ah ayaa ku dhex jirna en waxa raa marka data inaan mobile key ka soo qaado tusaale data soo qaado wa video video gan waxa ka soo bixinay en channel ka somaliti le ka soo bixinay en video gas ayaa mobile key ka soo wareejinayna computer key ayaa soo wareejinayna wa dabcan video 5 daqiiqo xamar soconaa meelaha su'aal en waxa la nahay tusaale aan okale miu ayaan ku dhufanayna folder ku dhufatay folder markii aad ku dhufatay wuxuu ku gelinaa gudaha folder kaas inta oo folder kale en dabcan waxaan galeynaa anaga hada video ga ayaan galeynaa video ga markii aan si galno waxaan arkeynaa si dhaqsi ah ku tir folder aad weyn delete large folder quickly wa video ugu dambeeyay oo soo gelinay channel ka en oo ka hadlay video ash folder ka aad ku weyn si loo tirtiraa en ayuu waqti badan uusan ka qaadinin okay dabcan kan waa file marka wa video hadii aad ku dhufatid wuxuu bilaabaa inuu download gareeyo waxaan la socotaa download kan anigu sameyn doono waxaan isticmaali doonaa internet download manager ka oo aad u sahlan oo dhaqsi leh wax u dajiya marka click markii aan ku siiyo isaga soo boodo doono en markii waxaad arkaysaa shaashadeedu way isbedeshay oo macnaheedu wax kala transfer kala ma sameyn kari oo mar labaad waa inaan ku soo laabtaa en laakiin video gii muxuu ahaa waad dajin karnaa oo video gii ayaan dajinayna hadda start download ayaan leenahay sidaas ayuu ku dega videoga oo si dhaqsi ah ayuu ku degay en videoga waxa uu galay en computerkeena ayuu galay waan arki doonaa waan u laabaneena waxaan isticmaalayna waxaan leenahay en tusaale ahaan oo kale en waxaan ka raadinayna download ka ayuu ku jira waxaan leenahay okay download ka markii aan tagno kale waxa ka sii tagtay sa u jeedid ba video gi oo qaybta muxuu aha internet download ku lug galiyay video gi waa kan asoo dejinay dabcan hadii aan play kareeyo mar wuxuu soo dhex galaa in codki kale ayuu soo gelina marka qaabkan waa qaabka ugu sahlan ee u sameyn kartid file transfer protocol adigoo isticmaalaya mobile kaaga data ka soo wareeji computer kaaga u wareejiso waqti badan ayaysan ka qaadan een waxaan ka filaa dad badan in ay ku hareersanaa jireen USB ga datada ma soo qabanaayo kale ama mobile ka oo kale USB ga meesha laga gelinayo ya ka halaybsan oo kale problem kaas ama Bluetooth ka waqti badan ayuu ka qaadanaa laakiin qaabkan markii aad datada mobile ka wareejinaysid waa one way transfer waa mobile markaad ku wareejinaysid computer wareejinaysid qaabkan ayaa isticmaali kartaa oo na ugu sahlan secure ahno amni ah micnaheedu waxa ay tahay hal mar ayaad isticmaali kartaa file transfer protocol ka FTP ga waxa laga soo gaabiyay file transfer protocol ka mar labaad inta badan waxa uu ku siinaa option kiina ku soo laabatid en dabcan hadda sidee ayaan ku soo laabanayna waan arkayna waxaan tirtiri doonaa en dabcan waxaan tirtirayna qaybta ugu dambeysa tirayna waan arkayna dilid ayaan leenahay waxaan dilid lehna intii video ka marka laga soo tago datada sidii active ayuu tahay inta ayaan leeyahay waxaan ku soo laaban karaa meesha ayaan ku soo laabanaa laakin mobile key uu active ayuu ka yahay en protocol kan hadii mobile key aan ka baxo active ma noqonaayo tan kale la soo markay download aad bilaawdid shaashadaan waxay noqonaysaa disable waxa ay ka rabtaa inaad ku soo laabatid protocol kan inaad ku soo laabatid ay ka rabtaa marka file transfer protocol ka qaabka loo isticmaalo marka aad data ka wareejinaysid mobile kaaga oo wareejinaysid en maxuu ahaa
كمبيوترك وحد سمين كرتا قابك سؤوس هلا وأنا شروطنا وحقيقة إن تهزتيد حال إنترنت أو سكوميت أه أو لبدو دو إيكو حريقين عشر كاسر ماشي سايون كسمينا وحن فيلا ينا كفايدة ستين وبالله التوفيق.